xildhibaan barkhad jaamac batuun ahna xildhibaankii aklabiyadda golaha wakiilada soomaalilan ayaa iska casilay xilkii afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee waddani oo shantii sane ee lasoo dhaafay uu hayay mansabkaasi xildhibaanka ayaa iscasilaadiisa xilligani ku macneeyey in uu uga dan leeyahay sidii ugu madax banaanaan lahaa shaqooyinka golaha wakiilada iyo samafalka xildhibaan batoonoo iscasilaadiisa ku baahiyey boggiisa facebook ayaa ka codsaday hogaanka xisbigiisa inay ka aqbalaan istiqaalada waxaana uu yidhi muddo kusiman shan sano oo aan hayay xilka afhayeenka xisbiga ballaadan ee wadani waxaa maanta lasoo gaadhay xilligii aan jagada wareejin lahaa waxay ahaayeen shan sano oo halgan himilo horumar iyo howl badnaa oo aan qof ahaan iyo xisbi ahaanba meelo adag kasoo baxnay wakhti dadaal doodo waaweyn daacadnimo dareen wanaagsan iyo hadalka danyarta oo dagaal badan ku waajahay ayuu ahaa mahadoo dhan aleh ayaa leh waxaanse abaal iyo ogaal u hayaa cid walba oo shaqada adag igu berber taagnayd muddadii aan mashabka hayey uguna horreeya musharaxa madaxweynehee xisbiga hogaanka xisbiga fulinta garabada haweenka dhalinyarada laamaha dibadda taageerayaasha xisbiga saxaafadda somalilan iyo guud ahaan shacabka sharafta badan ee somalilan waxa aan hadda u gacan bixi doonaa shaqooyinka ballaadhan ee baarlamaanka yaalla iyo arrimaha samafalka bulshada somalilan insha allah waxa aan rajo fiican ka qabaa in hoggaanka sare ee xisbigu iga aqbali doono xirka tegisteyda qof hanaan karana jagada u magacaabi doonaan xildhibaan barkhad jaamac batoon ayaa waxaa lagu xasuustaa <muchas> inti uu xilaal kala duwan ka hayay xisbiga mucaaradka ah ee wadani ka qeybgelinta dooda waaweyn iyo hadalka danyarta taasi <muchas> oo si weyn uu u kasbaday quluubta shacabka somalilan waa xamse khadar maxmed wararka laanta afka soomaaliga c b a hargeysa